ciidamada ammaanka magaalada muqdisho ee caasimada dalka oo uu horkacayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan maamulka gobolka banaadir si loo xaqiijiyo ammaanka degmooyinkaasi howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamadu degmooyinka hodan howlwadaag yaaqshiid kaaraan iyo cabdicasiis waa degmooyinka sida gaarka ay howlgalladu uga dhaceen waxaana ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isticmaalaya waddooyinka waaweyn ee degmooyinkaasi taliyaha booliiska saldhigga degmada warta nabadda ee gobolka banaadir xuseen cadceed cusmaan ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa loogu diyaargaroobayo doorashooyinka ka dhacaya magaalada muqdisho loogana hortegi lahaa falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada waa howlgallo joogto u socdo oo gobolka banaadir ka socdo gaar ahaan degmooyinka holwadaag iyo warta nabadda oo aada degmooyin isku xiran ah wada howlgalo kan wada howlgal ammaanka sugidiisa ilaa iyo iska kaashi muddo dheer socday oo ah taliyayaasha saldhigyadu inay iska kaashadaan sida degmooyinku isku xiranyihin ammaanka guud ee degmooyinka gobolka banaadir caawa howlgalkeenu wuxuu ahaa anaka iyo degmada holwadaag waxaan u diyaar garoobaynaa doorashooyinka soo socda oo magaalada muqdisho la filayo inay maalmahan ka socdaan oo ka bilowdaan in loo diyaar garoobo doorashooyinkaas ammaanka guud oo la sugu jiraan lagu daro midkan gaarka ah ee arrimaha soo kordhay ah guddoomiyaha degmada kaaraan iyo taliyaha booliiska bari ayaa dhankoodu sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka ayna sii socon doonaan maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo qaybta guudow kormeer noogu timado iskaashanaya dhammaan waxaan u istaagnay oon rabnaa inaan u tallaabo qaadno kabedelka waxyaabaha ay bulshadu ka cabteen oo halkaa ka jira soo dhawaad aan leenahay waxaanan ugu ballama in bil gudaheed isbeddel dhabka uu ka yimaado arrintan insha allahu tacala haddii allah awoodalo yidhaahdo waxaana lagu gaari karaa iskaashi iyo in loo adkaysto wax meesha ka jiraayo ka dhacay cid kastana waxaan leenahay cidda loo socday adiga maa cid kasta oo wax dhibaato ku ah caqabada waa haddaad adigu dhibaato ku tahay ka dhaf haddaada dhibaato ku ahayn cid kuma socoto laakiin maanta waxaa suurtagal ah inaan inta ka badan loo qaada karin madaxdeynina ayna amartay in wax laga bedelo deegaanka ay ciidamada ka jirta waana maxsanta soo dhawaada waxaan la diyaar u nahay in amniga degmada wax laga qabto maamulka gobolka iyo qaybta wax naga gaarsiinay sheekh cabasho ku ahdan degmada kaaraan in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan si wax loogaga qabto amniga waxaa jira niman tuuga ahoo joogay wax ku dhacaan waxaa jira ciyaal dhagax tuuro waxaan u malaynaa taasi waa dhammaatay haddeed waxaan la diyaar u nahay in shaqadaasna laga qabto gacmaha isqabsanno waxaa jirtoo kale saraakiil degan gudaha ee doonaysa inay amniga degmada kaaraan wax nagala qabato iyo tii qaybtii kii gobolka daan isku helno waxaan u malaynaa kaaraan inay dadku farxad ku baashaali doonaan haddii allah awood telefoon galaa cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya